maqal arag subandaawadayaal waa mar kale ee muuqaal cusub warbaahinta xidigaha tiyub ayaad ka daawanaysaan xaaladda raaskambooni maanta maxaa lagu arkay magaalada raaskambooni oo kaa qarsoon iyadoo halkaasi xogaha laga heli karo aad ay u dhib badan yihiin maadaama isgaarsiinta jubbaland ay ka jartay raaskambooni iyo hareeraheeda sidoo kale dhaqdhaqaaqyada socda iyo qorshaha dawladda federaalk soomaaliya ee ku saabsan in madaxweyne axmed madowe meesha laga saaro halkee <muchal> ayuu marayaa muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa xogo badan oo aad seegan tahay oo halkan aan kuugu hayo soo dhowow ayaan ku leeyahay waa habeennimo ay sii baxayso khamiis jimco ayaa soo gelaysa taariikhduna waxay ku beegan tahay shanta deseembar labada kun iyo afar iyo labaatanka waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeenna magaalada raskambooni dhammaan ummadda soomaaliyeed indhahooda ayaa ku sii jeeda waa magaalo istaraatiiji a oo xeebta saaran aad u qurux badan dalxiiska ku wacan in muddo ah magaaladan soomaalida dhexdeeda lagama hadalhaynin hadalhaynta magaaladan waxaa ugu dambaysay xilligii duulaanka axmed madoobe xasan turki iyo rag kale oo reer jubbalanda ay ku wajahnaayeen magaalada kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ee jubbaland islamarkaana magaaladan waxaa la sheegaa in istaraatiijiyaddii lagu qabtay kismaayo inay tahay magaaladii lagu jeexay inay tahay magaalo ay ka soo jabhadeeyeen axmed madoobe iyo rekale isla markaana aqoon durugsan ay u leeyihiin waxa ay ku fiican tahay waxa ay ku xun tahay ciidanka iyo halka ay degi karaan iyo istaraatiijiyadeeda muhiimadda ay leedahay waa magaalo xeebeed marka loo fiiriyo dadka arrimaha ciidamada yaqaana ay leeyihiin waa magaalo istaraatiiji ah laakiin khatarteeda ayay leedahay sababtoo ah kooxaha argagixisada ayaa ku hareeraysan waa jasiirad yar cimiladeedu ay kulashahay isla markaana haddii lasoo weeraro ciidamada khatar badan ay geli karaan in kastoo ciidamada dawladda soomaaliya ay geysay raaskambooni ay yihiin ciidan aad u tababaran oo aan lagu degdegi karin ilaa iyo saddex nuuc oo ciidan ah ayaa ku sugan raaskambooni waxaana ay kala yihiin ciidamadaasi ciidanka ilaalo qaran ee lagu soo tababaray dalka eritriya dawladdii maxamed cabdulaahi farmaajona ay geysay halkaasi waa ciidan tobabarro kala duwan qaba laakiin hadda loo adeegsanayo qaabka militariga waxaana qaarkood loo tababaray sida sirdoonka qaar waxaa loo tababaray sida booliiska waxaana qaar loo tababaray qaabka ciidan badeed ciidankan ilaalo qaran shalay ayaa la geeyey magaalada iyaga oo ah ciidan aad iyo aad iskugu dheeli tiran oo dhaqdhaqaaqooda aad iyo aad uu xoogan yahay waxa ay degeen meelo gaar ah oo magaalada ka tirsan oo nalala wadaagay laakiin sababo amni iyo sababo ciidan awgeed aanan xilligan xaq u lahayn inaan baahino ciidankan iyo weliba qaabka ay u deggan yihiin waxaa magaalada ku sugan ciidan kale oo lagu magacaabo haramcad waana ciidan iyaguna si gaar ahaaneed u tababaran oo inta badan looga bartay in dowladda soomaaliya ay u dirto goobaha shabaab ay weeraraan ee hoteellada ah inay soo afjaraan ciidankan meeshii al-shabaab ay galaan inay soo afjaraan oo keliya ayaa shaqadooda ugu weyn ay ahayd mararka qaarna al-shabaab ayay ka hortagaan oo furmaha dagaalkana way joogaan ciidan kale oo waxaa jira iyaguna gorgor lagu magacaabo oo markaasi iyaguna ah ciidan la dhisay xilligii maxamed cabdulaahi farmaajo ah ciidanka soomaaliyeed kuwooda ugu awoodda badan ugu tababarka wanaagsan uguna deggan oo lagu soo xulay kartiya aqoon sida la xaqiijiyey maadaama ciidankan ciidan soomaaiyeed ay yihiinna waxay u badan yihiin dad intooda badan balwad aan lahayn sidana loo sheegay magaalada raaskambooni maanta maxaa ka jira magaalada raaskambooni waxaa la sheegay in ciidamo gaarah oo ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya ay isku gadaameen goob gaarah oo loogu talagalay in ra'iisul wasaare xamse cabdi barre uu markaasi gebi ahaanbaa dego ra'iisul wasaare xamse cabdi barre maanta ayay qorsho u ahayd inuu tago magaalada raaskambooni laakiin ma dhicin sabab ku saabsan in shirkii golaha wasiirada uu xasaasi ahaa uu jiray laakiin qodobadii qaar ee la sugayey meesha laga saaray shirka golaha wasiirada waxaa la sugayey in guddoomiyaha gobolka banaadir xilka looga xayuubiyo guddoomiyo cusub la magacaabo kaas oo markii ugu horeysay ka soo jeeda beesha mataan cabdulle oo iska leh magaalada caasimadda ah ee muqdisho marka loo fiiriyo beelaha abgaal maxamed amiir ayaa ninkaas lagu magacaabaa laakiin villada maadaama xogteeda bannaanka ay u soo baxday dib ugurasho ayay samaysay halka ra'iisul wasaaraha kulamo kale uu galay oo uu ka gaari waayey isaga oo tuuto xidhan inuu ka dego maanta magaalada raaskambooni ee gobolka jubbada hoose ciidanka ilaalo qaran iyo ciidan kale oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ka socda ayaa goobta ra-iisul wasaaraha uu ku hadli lahaa isku gadaamay amnigana aad u adkeeyey sidoo kale waxaa la sheegay in diyaarado siday sahay gargaar ah ay ka degeen maanta magaalada raaskambooni halkaas oo loogu talagalay dadka reer raaskambooni iyo deegaanada hoos yimaada ku nool in iyagu la gaarsiiyo cunno isugu jirta barigis baasto sokor iyo saliid iyo wax kasta oo qofka bini aadamka muhiim u ah tallaabadan ayay dowlad soomaaliya oouga gol leedahay inay uga jawaabayso iskuday ay sheegtay in jubbaland ay ku go'doomisay magaalada doonyihii shixnadda waday ee ka imaan jiray dhinaca magaalada kismaayona ay jubbaland gebi ahaanba joojisay halka jubbaland ay diiday diyaaradaha ka degaya magaalada raskambooni laakiin taasi ma shaqaynin sidoo kale wararka ka imaanaya raskambooni waxay sheegayaan in ciidamada cusub ee la geeyey magaalada dabrid ay sameynayeen oo hugunka madaafiicda laga maqleeyey qayb ka mid a magaalada taas oo iyaduna la sheegay dhinaca xeebta maadaama xeeb ay saaran tahay raaskambooni in dabrid ay samaynayaan saraakiil ka tirsan ciidamada ku sugan magaalada waxay sheegeen iyaguna in ilaa iyo soddan iyo shan kilomitir meel ka baxsan magaalada raaskambooni inay ka sameeyaan dhaqdhaqaaq iyo sugid amni isla markaana ay kontarool ku soo maraan guud ahaanba eereyadaasi oo ammaanka magaalada raaskambooni uu yahay meel laysku halayn karo magaaladan ciidanka lagu daabulay jubbaland raali kama aha waxayna tilmaamtay jubbaland in ciidankan siyaasad loo geeyoy magaalada sidaa daraaddeedna iyagu ay iska difaaci doonaan oo ay la dagaalami doonaan kudhaa ciidan ka tirsan jubbaland ayaa lagu abaabulayaa sidoo kale meel lagu magacaabo istanbuul oo duleedka kismaayo ah ciidan ayaa lagu abaabulayaa sidoo kale waxaa wararku ay sheegayaan in buulexaaji ciidan lagu abaabulayo ciidan ka tirsanaa jubbaland oo ku sugnaa hoosingow ayaa sheegay qaar ka mid a iyaga iyo saraakiishooda inay dawladda soomaaliya isku dhiibeen islamarkaana jubbaland ay ka leexdeen tallaabadaas waxay qaadeen xilli madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka jubbaland cabduqaadir luga dheere uu tegey deegaankaas uuna sheegay إن أحمد مذوبي إن لصوقبته أي كهر يسو إن للايو سدح مليون سجال بقول يسجاشن يسجال روح ورجل بلانا وأحمد مذوبي كصهر يو الدفاعية ثاني يوم إن دولة الصومالية أي مركز موجي سي إن فشلين هذا الك مدحينه كحيان كل بعض يجبلان أو شيء إن قص وضيال أيهين حسن شق محمود مدحينه الجمهورية ده عبد البر رئيس الوزراء الجمهورية ده فدرال كسومالية. dawladda soomaaliya doorkeeda ugu weyn waxay isugu geysay in ay kala furfurto saraakiisha ciidan ee jubbaland meel kasta oo ay joogaan arrintan oo dad badan ay ku dhaleeceyeen dawladda laguna sheegay inay tahay arrin duulaan ku ah jubbaland jubbalandna ay ku burburinayso madaxweyne axmed madoobe shirar muhiim ah ayuu ku qabtay magaalada kismaayo ee xarunta ku-meelgaarkaah ee maamulka jubbaland shirirkaasi odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin ayaa ka qayb galay waxaana looga tashanayay sida jubbaland loo difaaci lahaa jiritaanka jubbalandna aysan u burburin karin dowladda soomaaliya odayaal dhaqan oo ka hadlay shirirkaasi waxay ballanqaadeen in xitaa ciidan cusub ay qori doonaan Yo, so si loo buuxiyo ciidankii jubbaland ka goostay boosaskooda saraakiil ciidanna ay keeni doonaan si jubbaland loo difaaco madaxweyne axmed maxamed islam maxamed madoobe culays kale ayaa ku soo kordhay kadib markii dawladda soomaaliya ay joojisay duulimaadkii toos ka ahaa ee isku xeraeyey magaalada kismaayo iyo magaalada nairobi tani oo la aaminsanaa in axmed madoobe waddadii u furnayd ay ahayd laakiin dawladda ay siyaasadaysay oo ay sheegtay sida lagu eedeeyey in magaalada muqdisho in lasoo maro ay tahay haddii nairobi laga yimaado oo kismaayo loo socdo iyo haddii kismaayo laga socdo oo nairobi loo socdo arrintan dadka ay saamaynta ku yeelatay waxaa ka mid a wasiir yuusuf dhuumaal wasiirka amniga ee maamulka jubbaland oo gobolka gado ku sugan kaasi oo markii koowaad ka baxay magaalada kismaayo kenya tegey dhinaca dhulka mandheero ka soo galay beled xaabo hadda awood uma laha inuu nairobi tago oo uu diyaarad ka soo qaato oo uu kismaayo ka dego waxaana qasab ku ah inuu tago magaalada muqdisho halis ayuuna arrintaasi ku galayaa marka wasiirka amniga ee jubbaland kama soo bixi karo gobolka godo haddii xal kale uusan raadin sidoo kale wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in maamulka jubbaland ciidankeeda heegan culus la geliyey oo ay sugayaan oo keliya in madaxweynaha jubbaland dagaal uu ku dhawaaqo ayna weerari doonaan sida ay hadalka u dhigeen dhammaanba ciidamada dawladda ee raskambooni ku sugan madaxweyne kuxigeenka labaad madaxweyne ku-xigeenka koowaad wasiirka warfaafinta guddoomiyaha degmada kismaayo iyo weliba shaqaale kale oo ka tirsan maamulka jubbaland ayaa isku dabaridaya dagaalka la abaabulayo iyagoo sheegay inay iska dhicin doonaan ciidanka qaranka oo ay ku tilmaameen maleeshiyaad ka soo duulay magaalada muqdisho dhibaato badanna wada xaalka raaskamboone halkaas ayuu marayaa wixii ku soo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan halkan haddii ad nala soo gaartay waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan mahadsannadeen